wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Soomaaliland oo uu weheliyo jiro dawladda wasaaradda gaashaandhiga Soomaaliland iyo maayirka degmada Boorama ayaa si wada jir ah xadhiga uga jiray meherad cusub oo lagu soo kordhiyay magaalada Boorama oo lagu magacaabo ilay supermarket and electronic munaasabada burutaanka meheradani ayaa waxa sidoo kale goobjoog ah dadweyne aad u tiro badan oo ka soo qayb galay burutaanka meheradani casriga ah ee ku cusub degmada Boorama waxaana halkaasii hadal kala duwan soo jeediyay wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta wasiir dawladda wasaaradda gaashaandhiga iyo duqa degmada Boorama iyagoona si wada jir ah u soo dhaweeyay buritaanka meheradani waxa maanta farxad gelinaysa marka aan ugu meesha soo galay horta waa in la daraandarayo wali intii aan Soomaalilaynta ama Boorama joogay supermarket noocan ah oo in la daraandar kan leh horo maan arag waa weey inmada halkan keenay sida u sameystana oo kabaqarf kamid kabaqarf baa loo jiray laakiin imka supermarket markii uu furay waa kaba yare qorto ka dhacaya oo ordi oo kabaqarf hore u jeeday cagaha imka sadda orod baa soo baxay waa kaba yare iyo saaxiibadii ilaahayna ha u barakeeyo waxa maanta sharaf loo ah inaan xariga ka jarno supermarket asriya oo ilays supermarket leeyda ilaaba mahalle marka awlan waxaan ugu duceynaynaa ilaahay meeradii horumarta ee lagu intifaacay lagu nastay ilaahay inuu ka dhigo nimanka ganacsada furan waan u duceynaynaa magaalada wax weyn bay ku soo kordhiyeen horumar fiican bay ku soo kordhiyeen shaqo abuur badan bay ku sameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa nabadaana waxaas oo dhan wadata inaynu nabadda adkaysano horumarka galo abaaraha inuu nahay naga jabiyo run ahaantii aad bay noo farxad gelinaysaa dhalinyarta maalgelinta ku samaysay degmada waana mid loo baahna ganacsiguna noloshu kama maaranto waxaan inta kalena ku waaninaynaa inay maalgashiga ay nimadaasi sameeyeen ay ku daydaan oo ay wadankooda ku soo noqdaan oo ay ummadooda u sameeyaan nacam shaqo abuur waa mid ka mid a shaqaabowrada degmada laga sameeyey waan uga mahad celinaynaa dhankiisa maamulka meheradani ayaa iyaguna dhankooda dadweynaha ugu baaqay dadweynaha sharafta leh inaan u furnay supermarketka casriga ah oo aan qiimo dhimisna u samayn doono insha allahu kariim oon ballan ugu qaadayno inaan gacmo furan iyo adeeg hufan aan siino hadduu alla idmo marka waxaan leenahay waan nii furnay soo dhawaada gacmo furan ku soo dhawaada si kastaba ha ahaatee meheradani casriga ah ee ku cusub magaalada Boorama laguna magacaabo ilay supermarket and electronic ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa laga hirgeliyo magaalada Boorama gaar ahaan waxa meheradani la furay horraanta sannadka cusub ee 2017 oo bilowgeedu uu maanta yahay waxaana tani u muuqataa astaan iyo ifafaallo Boorama ay gali doonto sannadkani curtay ee 2017 نحكي دي ستار تي في بورما